wuu kaa sii jeedaa, waadna jeceshahay. waxaad ku fikiraysaa inaad ka dhigato wiilkaas mid adiga ku xiiseeya. waxaan ku siinayaa 9 arrimood oo aad u samayn karto. Number 1, baro inaad marmarka qaar aad dhihi karto maya, waayo raggu way ka xiisaan gabadha u samaysa wax waliba oo uu ku amro. adigaas dhahaya jacayl buu kuu qaadayaa u samee wuxuu rabo, laakiin sidaas ha ahaan. baro inaad dhahdo maya. Number 2, noqo gabar isku kalsoon. muuji inaad tahay qof aan marnaba daciif ahayn. raggu kama helaan gabdhaha aan isku kalsoonayn, maantoo dhan ka hadlaysa waxyaabo muujiya kalsooni daro. dabcan wuu ka heli doonaa, waayo wiilku wuu ku faanaa gabadha isku kalsoon. Number 3, dhoolla caddee. quruxda dabiiciga ah ee jidhka la siiyo waa dhoolla caddayn. uma baahnayd make up, waayo dhoolla caddaynta waxay wejiga siisaa furfurnaan iyo qurux. waxay qayb ka tahay luuqadda jidhka ee tilmaanta soo jiidashada qalbiyada. Number 4, mar kasta weydii saaxiibadiisa. sida tusaale ahaan maantoo kale ma aadan arag, soo ku dheh saaxiibadiis aaway saaxiibkeen maanta ma arkin. iyagu waxay u sheegi doonaan inaad raadinaysay adiga, soo wuu kaa sii fikiri doonaa. talaabadan ha samayn adigoo la kulmay ama aad aragtay, jas markaad weyso kale sidan sameey. Number 5, mar kasta ha wicin, laakiin mar kasta xasuusi inaad danaynayso. sidee maalintii si aad isu xasuusiso u dir fariimo kooban. muhiim maahan inaad qorto waxyaabo badan, keliya hadallo kooban. even yeesan ahaan erayo macaan. just tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa waan rajaynayaa inaad maanta aad u qurux badan tahay. tani way farxad gelinaysaa. 2, waxay tusinaysaa inaad ka fikirayso. 3, waxay muujisaa ammaan. erayo sidaas oo kale ah u dir, kana aamus. hubaal sheeko ayuu furi doonaa. waan rajaynayaa inaad waqti fiican aad siin doonto. Number 6, inta badan aad qof isugu dejiso waa inta aad halis ugu jirto inaad weydo. sokortu aad bay u macaan tahay, waana u baahannahay inaan isticmaalno, laakiin haddaan iska badinno cudurro ayay nagu sababaysaa. waad fahantay micnaha guud. soo qofka ha isku dhedhejin, laakiin muuji inaad jeceshahay. 7, si aad isaga jacayl uga abuurto misna aad dhankaaga u soo jeediso, ha u beddelin sidaad tahay, waayo qofka saxda ah sidaada ayuu kugu qadarin doonaa. qofka saxda ah si khaldan uma arkayo sidaad tahay, laakiin markaad beddesho ayuu kuu fahmi doonaa qof aan isku qanacsanayn. wuxuu kuu arki doonaa gabar aan isku kalsoonayn. Number 8, farxad sii isaga, laakiin ha ka badbadin. waayo haddaad mar kastaa farxad siiso waqti kasta aad la joogto, sidee bay macquul ku tahay inuu kaa fikiro? sidee bay macquul ku tahay inuu kuu baahdo? soo farxad yar sii, taasoo ka dhigaysa inuu ku xiiso, taasoo ka dhigaysa inuu xiiso mar waliba farxadaada. 9, isaga u muuji garab, dhiirigelin, caawin. hadduu kuula wadaago arrimo isagoo murugo ku ah, la qaybso oo dhiirigeli. u muuji inaad garabkiisa tahay, soo hopefully inuu ku jeclaan doono. waa intaas saaxiibayaal, I hope inaad wax badan ka fahantay. waan rajaynayaa inaad noogu soo biirto